Haya wafuasi wa UDA. Yemo tayari. Arambe. Arambe. UDA. Sasa mnataka chief hasa la kuja Garissa? Bas. Mnataka Ruto akuja Garissa? Bas. Wacha nama naona ala. Naona alama yenu ni wilbaro, si ndio? Nyinyi ni watu wa wilbaro. Eh? Sisi tulikuwa zamani chama cha Jubilee, si mnajua? Hiyo chama ilitekwa watoto wa hayo wa la Karambe. Eh? Uhuru Kenyatta ya Hunifadisa ya Amaka Saira Samartan. Sama vizi? Asa osoke resa duki duki rayo dino sobe duki asite ta kesal jire. Eh? Maka regards where is the RC? Dowlad dambe waxa ma ay noqoto dowlad u dameeyneeso gabdha khaatka garan maaman booga wiinka booda boodaga makanga ninka taxi ha wato ma tab samo sa samo sa dowlad number 3 dowlad dadka hoose oo danya tara dhisi raba ma tab samo Maka William Ruto wuxuu imaanaya markuu roob do'o. Roob ugu do'o. Ilaahay abaarta anaga qaado. Anaga dadka anaga oo rafaadsan oo abaar ku jiraan magaalada intaan imaano durbaan ma tumanayno. Anaga waxaan imaanaynaa markuu roob do'o. Dadka baadiyaha xoola u bataan oo ay magaalada imaadaan oo kiilka ay gataan oo gabdhaha ay guursadaan. Oo barwaaqo ay dhacdo markaasaa Ruto keenayna anag mata bisamo sojaarudin vijana mko ama mko vijana mko musilete buzi na musitishwe eh musitishwe hii Kenya ni yetu sisi wote sawa sawa hii Kenya ni ya kila mtu hii Kenya ni ya Msomali hii Kenya ni ya Mkikuyu Kenya it kasta askale Kenya wa hal jambi oo lagu fariisto nin ninka kale ku riixi kara maro nin ninka kale absiin kara maro Uhuru Kenyatta anaga laba jeer doorno sama soo laba jeer nima keeni hadda waqtigiisu wuu dhamaade geedki duqdeeqo nama kordhin karo geedki duqxaamu nama kordhin karo madama sama dastuur ka wadna kana u dhaayay madaxweyne Uhuru Kenyatta laba sano leeyahay soo laba jeer baa lagu soo dooran hadda sagaal bilood oo soo hartay uu dadaalay magaalada koonto noo keena soo ma ama la shaqeeyna soo ma jidki nuundo ma tagaas ramaan tisna hadda waxaa la jawaab kala guur soo ma kala guur baa la jawaab Soomaali ee tashato waay Soomaali ee tashato waay dowladda dambe waa inaan ku jirro dowladda markaa fiirisiin oo aad sahmisiin oo TV-ga aad fiirisiin Kenya meeshay u badantay waa hustle nation madam samo eh dad yar oo calooshooda ku shaqaysan dad yar oo calooshooda u shaqaysan oo danta dadka iyo diinta iyo gobolka oo afkooda la maqlaynin oo islaantoodii caruurtooda soo dhaafaynin dadka lama dooranayo ninkii rabay inay Soomaali doorato waa inuu Soomaalida u hadlo ninkii rabo Soomaali inay madax ka dhigato waa inuu danta Soomaalida iyo gobolkeeda ka hadlaan madam samo si BBI si walisema rega haita simama imesimama haiku simama si rega imesimama soomeesha lama imaanin soo dhar lama tolonin soo raila lama keenin soo BBI lama dhihin BBI hadaaw waabi BBI BBI waxay ku dhisnay dulan waxay dulmaysay dadka gobolka Waqooyi Bari ijaara bay kursi u diiday habas wayna kursi u diiday annaka ma ogolaanayna BBI
Sima ka sabana ba giri? Sa sabo? Gari so ha sabama wa? Eh? Anigana wan sahmiye. Wan sahmiye. Auska iye biyaha. Iye danta somalida. Waxa ku jirta dawladda UDA. Wangaba wan sahmiye watu wa UDA. Wangaba wan sahmiye UDA. Bas. Saza somali wa lander. Somali waxay degtaa Kenya iyo Somalia iyo Djibouti iyo Minnesota iyo Europe gabar Somali baa ma fadhida baarlamaanka Mareykanka wiil Somali baa wasiirka dawladda Canada oo Toronto fadhiya wiilal iyo gabdho Somali ah ayaa joogan baarlamaanka Europe annaka iyo Kukuye iyo Kalenjin iyo Mukamba iyo wax aan ku di adi isku dara hadda ma ma soo dhawaalayn adigoo laandheer laangaaba iska dhigi ma tan samo safartana waa tasharayna sidii horumo geed laguma tashanayo geedna lagama soo qaada duqey meelna ma fariisanayn hooyooyinka ayaa talada la weydin dhallinyarada ayaa talada la weydin culimada ayaa talada la weydin odayaasha ayaa talada la weydin wiilasha ayaa talada la weydin waan isku soo aruurin danta soomaalida iyo gobolka iyo diinta meesha ay jirtaa cidda lagu dareerin ma jira eh nin aan ka cabsoonaynina malo eh nin aan marti u nahayna waddankan malo nin aan marti u nahay marti ma nahay marti ma nahay qof aan marti u nahayna malo qof aan weysada ka duwanaynana ma jiro Raila Odinga miis ku soo fariisan William Ruto miis ku soo fariisan Kalonzo kuwa waxaa jira waxaa jira mabaas sawa dhagay jikdo sawa si vijana mko tayari hakuna mtu anatisha wengine na kama wewe ni county commissioner hii town wewe umekuja kufanyia watu ya Garissa kazi wewe fanya kazi yako na uende kabisa you have no business mnasikia vijana mnasikia huyo county commissioner ni mfanyikazi wa serikali asilete upuzi hapa aruta amala waharama ile kusoo koran ayako kalsooni qaban hooyooyinka annaga waxaa runaa suuqa inay maraan ayagoo xijaab qabaan oo kalsooni qabaan dhallinyaradaada waxaa runaa waddanka inay joogaan ayagoo kalsooni oo waddan inay qabaan annaka marti cid kale ma nihin madaxweynaan marti u ahayn kuwa kalaan marti u ahayn qabiilada kalaan marti u ahayn waxaanahay waddani saddex kaunti baan degnaa waddankan aan u dhalannay nin farta nagu fiiqina ma jiro anigana aadan bara soonimadaw ani aadan bara shaksigeyga kama hadlayn shaksigeyga miis uma tagayn ani miis waxaan geyn danta soomaalida iyo gobolka iyo diinta ani miiska geyn halkaa waxaad dooranaysiin rag iyo haween rag iyo soo doorabada socoto rag iyo haween diinta iyo gobolka iyo ummadda soomaalida naftooda u huraan waa inaad dooratiin ama mko na maneno mengine si mnajua maneno ya Ruto si tulisema rega itasimama imesimama hakusimama imesimama au haikusimama si walikuja hapa Garissa primary eh? Si walikataza ijara constituents si walikataza Abaswein wapi hiyo rege na hiyo BBI so nyinyi vijana Ruto akikuja hapa lazima hii town ionyeshe this is the hustler town alaamada anagana waxaa weeye gaari gacan alaamada anagana waxaa weeye gaari gacan gaari gacan wuxuu tusayaa inay dadka hoose hooyooyinka dadka suuqa wiilasha laakiin ule muzee ni hasla rafiki yangu akuje ule akuje ni hasla ule muzee wa kuku ni hasla akuje huyu ni hasla huyu ndio hasla
Sinaona huyu anauza kuku. Unaona huyu anauza kuku. Hawa ni marafiki zangu. Nimeka dawaraida gilana za hebande. Guri ya yaga yuwe maden. Duka rumza ben. Ede ya yuwe maden. Ayako dawaraida hibira na lishari. Sadi hanimbe haye. Wa iyi maden. Wa anta shanay. Dawaraida wahaida angenda wa kufa inde. Na akta wa antaman kunansi. Ma anta dawaraida magalada kutu ayaka sapura gilana. Madam Zamo. Karuşe. Maka anaka dutka wasayara. Sawasawa. Sawasa, ninkir ayto, ninkir maalgeysin, adaya gilayo, ninkir baalrawa inlo dalayo. Ninkir nomba iskara yin mikata jirida nomba dalaylaay. Waha lo dalayni kan adaya gilayo. Ndorayna gilayo, wilka boda boda ga, hobeyla suuka, ninkir jiske, o habata kuda aday. Samagiro izin, dawolada damet, ninkase u dalayna, adayga ninkir gilayo, ninkir o maanto iru waraygi, dawolada damba wa iray dalayso. Sawa sawa. Dariyo masakinta, dariyo kara, dariyo dharo. Dariyo dharo, dariyo dharo. Dariyo dharo. Come on, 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 come